waxaan leeyahay cabdoonow saaxiibow masiibada dadka kala dhexbax soomaaliya waa dal ka soo daalay siyaasad xumo, waa dad ka soo daalay qabqable, waa dal ka soo daalay maxaa la yidhahdaa kicin iyo gubaabin. Qalbi dhagaxna waa nin dowlad deegaanka soomaalida Itoobiya u dhashay oo mucaarada oo aanu gacanta ku dhignay, waa gacanta dhigle u dhashay dowlad deegaanka weeye, kamana qiimo badna kuwii hore ee aan horay maaragtay loo qabqabanayay loona xirxirayay sharcigana loo marinayay. Annagayna noo taalla haddaanu sharciga marinayno, haddii aanu dilayno, haddii aanu jeneraal ka soo dhigayno, haddii dowladda Itoobiya ayay u taallaa, laamaha sirdoonka ee geeska afrika ayay u taallaa. Arrintan waa arrin amni ku saabsan, in amnigu dego, in geeska afrika dego, in ma garanaysa dhulkii lagu maro wanaag iyo maaragtay iyo kala dambayn, siyaasad wanaag inay soomaaliya iyo itoobiya dhex marto arrin laga shaqaynayo weeye. Welibaad xubin sare ka tahay, waanu ognahay cabdoonow, sida qalbi dhagax loo soo qabtay waa lagu soo qabanaya. Laamaha sirdoonka niisa, hay-adda qaramada midowday, intaba arrintaada way la taalla. Waxaan ka soo horjeedaa nabadgelyada geeska afrika. Geeska afrikana ma aha hal nin oo hal ma garanaysaa nin oo oona lafka tirsanaa oo la qabtay oo gacanta u galay dowladdiisii, dowladdii isaguo ka soo jeeday, u dhashay, la dagaalamay, nabadgelyada uu ka dhex ridayay gacanta ugu jira. Marka inaad ninka maaragtay dadkii naafada ee boogta qabtay ee naafada ahaa, inaad maaragtay dadkii aad nin aanuba dhalan dalkaba, dalka soomaaliya muu dhalan, waa nin itoobiyaana, ninkaad uu leedahay war ka kacay, war ka qasay, war farmaajaha lasoo taaga tiirkood. Annagu waxaanu leenahay intaad annaga ninka ragayga u barooranaysa ama dambilayaal ha aadeen ama dahablayaal ha aadeen, waxaad ka talisaa inaad farmaajo kala shaqaysid iyo madaxda kale ee rabta inay dalka soomaaliya burburay dhisaan. Nabadgelyada taa u tegaya, mee ka hadlaya dibudhiska, ka hadlaya nabadgelyada, ka waxaasaa la arki lahaa. Laakiin inaad tidhaahdid nin jamhada oo dowlad deegaanka soomaalida Itoobiya u dhashay oo annagii gacanta noo soo galay oo aanu siyaasad wanaagna lagu siiyey si aanu siyaasad wanaag shalay maxaabiista aanu ugu u dhiibayna, inaad qalalaasa iyo maaragtay iyo kacitaan dadkii aad dadkuteel fadhiisatid aad baqbaqlaysid waa laga fiican yahay. Dacwadaaduna Janeebay taallaa, waxaa tahay genocide baad ka shaqaynaysaa. Genocide haddaadan ingiriiska aqoonna waxaa weeyaan in mar labaad uu dhaco xasuuq ayaad ka shaqaynaysaa, in siyaasad xumo dhacdaad ka shaqaynaysaa, ammaan daraad ka shaqaynaysaa. Marka waxaa tahay gacan ku dhiigle, dembiilaa tahay. Waxaanu ka codsanaynaa beesha caalamka, dowladaha dariska, Ameerika iyo carabaha beesha caalamka dhammaantood inay iyo dadka ummadda Soomaaliyeed ee ku saaraysa layga iyo loofka, waxaan intaba ka codsanayaa ninkaas inay fiiro gaara ku fiiriyaan. Soomaaliya maanta uma baahna maxamed baa la dhiibiyey, cabdi baa la dhiibiyey, cali baa la dhiibiyey, jaaca baa la dhiibiyey, faarax baa la dhiibiyey, war boqolaal ka fiican baa inaga dhintay. Warar kina badiyo, calan kina beegsada.